kuxigno badda cas 24 tv bada sabka gobolka muradiche chama haji ahmad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka gobol ahaan soo dhaweynayaan isla markaana ay qaadanayaan go'aamada ka soo baxa guddida ka hortaga caabuqa coronavirus oo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland ku dhawaaqay bada sabka ayaa sidoo kale ganacsatada Soomaaliland ugu baaqay inay u tuuraan shacabkooda isla markaana ay si xirkii hore ku iibiyaan macaashada ka warqabno waxa adduunyada farabaas ku haya cudurkan cusub runtii adduunyada aad iyo aad ugu baahay iyadoo taa laga duulayo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu magacaabay guddi heer qaran ah oo uu magacaabay ka hortaga iyo ka diyaar garowga xanuunka adduunyada halaakeeyey anaguna ka gobol ahaan anagoo ka duulayna oo amiirta guddida qaran ee madaxweynuhu magacaabay iyo amarada uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku wargelinaynaa ganacsatada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex oo runtii ay ka muuqato inay macaashadii dadkii aad moodo inay kala boobayaan oo bakhaarada kayu loogu jiro waxaan dadweynaha reer gobolka Maroodi Jeex ku wargelinaynaa horta guud ahaan dalka Soomaaliland ma jirto wax raashin yaraan ama raashin la'aan oo ka jirta sida ay sheegeen rugta ganacsiga iyo guddida ganacsatada soo dejisa raashinka oo runtii aan aad ugu mahadnaqayno iyaga oo ballan qaaday inay yaalaan raashin kaydaho ku filan dadka wax sicirahoo isbedelayna aanay jirin marka waxaan ku wargelinaa ganacsatada tafaariiqleyda ah inaanay ku korinin dadka sicirka wax warwari ma jiraan dalkeennu raashin ku filan baa yaala sida ganacsatadu waaweyna raashinka soo dejisa ay sheegeen ciddi isku dayda inay sixirka ku kordhiso oo ay ka faa'iidaysato waqtigan runtii dadku aad moodo in warwar ku soo kordhay waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan marka hore waxaynu dad muslimiina ilaahay baynu ku kalsoonahay subxaana wa tacaala isaga aynu tala saaranaynaa waxaanuna dalkeenna lagu sheegayna haba yaraatee ma jiro diyaar garow baynu ku jiraa diyaar garowgana way ogoshay diinteena islaamku in ummaddu ay diyaar garowdo haddii aafooyin ay dunida ka dhacaan sida madaxweyneheennu uu guddida u magacaabay ee uu ku tala bixiyey waxaynu ku jiraa diyaar garowgaasi marka hore dad muslimiina baynu nahay innagu ilaahay baynu subxaana wa tacaala tala saaranaynaa isaga aynu ku kalsoonahay qadirkiisa iyo waxa uu keeno ilaa hadda wax dalkeenna lagu sheegayna haba yaraatee ma jiraan dadka muslimiinta ayna waxa loo baahan yahay waqtiga noocan oo kale ah inay isu naxariistaan waxaa jira dad badan oo dan yara oo mushahar yar qaata qaar yoom soo shaqaysta oo aan kayd raashin dhigan karin guryahooda haddii dadka wax haysta ay raashinka urursadaan oo guryaha ay ku xareystaan inta kale ee dan yarta ah ama shaqaalaha ah ama yoomka shaqaysta runtii dee waxaa lagaga tegayaa meel cidla waxaa loo baahan yahay ganacsatadu arrintaa inay runtii u dhug yeeshaan annaguna kormeer iyo dabagal baan ku samayn doonaa haddaanuna maamulka gobolka Maroodi Jeex annagoo ka duuleyna awaamirta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddida ka hortaga xanuunkan madaxweynuhu magacaabay waxaanu dabagal ku samayn doonaa suuqyada waxaanu ilaalin doonaa inaan dadka danyarta sixirka lagu kordhinin waxa kaloo iyadana runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda sacuudiga Binu Salmaan oo iyaduna raashin ka badan 2,500 oo mucaawanaha dalka soo gaarsiisay oo maanta iyo shalayba aanu qaybinayna gobollada dalka oo dhanna ay gaadhi doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan 30,000 oo qoys oo dadka danyarta ah ee ku kala nool gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan raashinkaasoo runtii ah raashin aad iyo aad u qiimo badan oo dowladda sacuudiga ay nagu caawisay oo ka kooban qaybihiisa kala duwan ee runtii hadday tahay bariis daqiiq sonkor timir saliid beans oo raashin nafaqadiisa iyo runtii ay isu dheelitiran yihiin ah oo gaadhi doona dadka danyarta oo maanta aanu gaadhsiinay meelaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah ee caasimada sida Malowle iyo Naase Hablood qaybta dadkii laga raray wadada Berbera Corridor ee magaalada dusha ka maraysa qaybta bypasska Hargeysa cisbitaalka Tibayda cisbitaalka Dhimirka hay-adda ka hortaga AIDS-ka degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo dhanna aanu weygan soo socda haddii Ilaahay ka dhigo gaarsiin doono waa raashin aad iyo aad u qiimo badan waxaa loo baahan yahay dadka ganacsatada inay dadkooda danyarta u naxariistaan inaan raashinka sicirkiisa la kordhin annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan kormeer iyo dabagal ku sameyno inaan suuqyada u kuurgallo inaan ogaano sicirka raashinka iyo dawooyinka iyo waxyaabaha hadda la leeyahay waa la urursanayaa dad baa kaydsanaya oo meel ku xareysanaya diinteena islaamkuna ma ogola
إن لسه ما يروح احتكار لي لهذا احتكار هو حوي يدوقف جسكو ده إنه بدأ عدل له بهن ينتو حريستو مالكو حريستو هذا مركو قالي وده ويبيو تاسنا وح شرع عدنا إسلام كسر هرتشيدو ومحمد أنذر تلفيش كعالمي جايباد 24 مجلة ظهر جيسا.